dadkani ayaa waxa ahaayeen dadkii ugu dambeeyay ee soo gaaray dowladda magaalada Muqdisho, gaar ahaan inta u dhaxaysa Muqdisho iyo Afgooye. Waxaana dadkani ay ka kala yimaadeen gobollada waddanka Soomaaliya, halkaas oo ay ku soo saameysay abaaraha ba'an ee ka jira Soomaaliya. Sheikh Maxamuud Abu Cabdulla Cariif ayaa wuxuu gaarsiiyay waxoogaa deeq oo isugu jirta raashin, maacuun, dhar iyo waliba lacag, taasi oo ay soo aruuriyeen dhalinyaro Soomaaliyeed. Qaar ka tirsan dadkani ayaana ka mahad celiyay deeqdani, iyagoo sheegay inay u baahan yihiin weli gacanta dadka Soomaaliyeed. Dhalinyartaani Soomaaliyeed waxaan ugu mahad celinay aynoogu soo gaareen raashin iyo alaab maacuun iyo alaab jiif. Waxaan u baahanahay inoo keeneen khayr Allah siiyo. Waa u mahad celinaynaa inta deeqdani soo gaarsiisay. Aad u mahadsan yihiin dhalinyar yararka oo wax qaybinaya. Wariyaha aad ama jaamacadaha dhigteen oo saa u dadaalay oo ag taagan qof walba oo liita oo aad u barakacayaasha ag taagan, aad ay u mahadsan yihiin. Iyo wixii soo dhibay intaba Allah ajir san Allah ka siiyo. Sheekh Maxamuud oo Cabdulla Cariif ayaa wuxuu sheegay in loo baahan yahay in bulshada Soomaaliyeed iyadu isgacan qabato, isla markaana dadka waxaysta il gooniyo ku eegaan dadka dhibaataysan ee abaaruhu saameeyeen. Dadka masaakiinta oo Soomaaliyeed oo lucafada ah oo soo barakacay inaan gaarsiino sadaqooyinka ay keeneen walaalaha Soomaaliyeed oo muxsiniin iyo muxsinaad isugu jira rag iyo dumara oo dalka iyo dibaddiisa ku nool inaanu gaarsiino guddigeennaas u taagan. Waxaan maaragtayaa maanta halkan ku qaybinaynaa adujeediin wax kasta oo markaasi bani aadamka oo u baahan yahay, taasoo laga helay dad Soomaaliyeed oo ahlu khayra. Meeshaan waxaa lagu qaybinaya waxa weeye nooc kasta, waxa weeye raashin oo nooc kasta ah, iyo waxa weeye agabka kaleentood oo bani aadamku noloshiisa ugu baahnay, sida waxa weeye joodariyaasha oo lagu jiifanayo, iyo dharka iyo maacuunta iyo waxyaabo badan oo kaloo soo raaca oo la dhihi karo wax laga soo tegay ma jirto. Cabdiraxiin Cabdullaahi, Hon Cable TV, magaalada Muqdisho.